mar walba oo khilaaf uu soo kala dhex galo dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaa cadaadin la kulma Soomaalida ku nool dalka Kenya, ha ahaadaan Soomaalida ka tirsan jamhuuriyadda dalka Kenya ama ha ahaadaan Soomaalida qaxootiga ku ahaa ama ganacsatada jooga magaalada Nairobi. Waxaa arrintaasi si weyn uga hadlay Faarax Macalin oo ah siyaasiga ugu caansan Soomaalida dalkaasi Kenya. Mar walba marka uu khilaaf dhex maro Kenya iyo Soomaaliya, waxaa la sheegaa in dhibaato soo gaadho dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Kenya. Soomaalida ku sugan Kenya waxaa ka mid ah kuwa ka tirsan jamhuuriyadda Kenya oo degan dhinaca waqooyi bari ee dalka Kenya, iyaga oo meelo kala duwan uga sugan dalkaasi Kenya. Dadkaasi oo ku dhaqan dhulkii uu gumaysigu raaciyay Kenya ayaa horay dhibaato ku saabsan khilaafka labada dal uga cawday, waxayna tacadiyada qaar dhaceen sanadkii 1980. Hadda oo ismariwaa xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah uu ka dhexeeyo dowladda Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya, waxaa soo baxaya walaac weyn oo ay qabaan Soomaalida ku nool dalka Kenya. Faarax Macalin Dawara oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Soomaalida Kenya ayaa waraysi u siiyey saxaafadda, wuxuu uga warbixiyey arrintaas isaga oo dowladda Kenya ka dalbaday in aysan carada Soomaalida ay u qabto kula duldhicin Soomaalida Kenyaanka ah. Annagu haddaan nahay Soomaalida Kenya, waxaan soo marnay cadaadin badan, dhac iyo dille, mar allaale markii ay dhacdo dhibaato yar oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, ama nin burcada hadduu waddo istaago oo uu dilo askari Kenyaan ah. Dhaqan aan qarannimo ku salaysnayn ayay leeyihiin dadkan aan ku dhex noolahay, kaasoo ah in lagu soo laabto dadka Soomaalida ah. Dhib ayayna noo geystaan iyaga oo aan kala saaraynin kii burcadka ahaa iyo kii qarannimada Kenya jeclaaba, ayuu yidhi Faarax Macalin Dawara oo ah siyaasi xilal ka soo qabtay dalkaasi Kenya. Faarax oo horay usoo noqday ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in uusan wadin wax dood ah oo ku saabsan ka go'itaanka Kenya ayna yihiin Soomaali ka mid ah qaranka Kenya oo dalkana qayb ku leh. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, mar dambe ma aqbalayno mana u dulqaadanayno in sharafteenna wax loo dhimo. Taas ayaan hadda ka sii afeefaraynaa Kenya iyo Soomaaliya, hadday muransan yihiin maxkamad ha ku kala baxaan, shaqo kuma lihin innagu, ayuu yidhi. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa salka ku haya muranka xuduudda badda, kaasoo dacwadiisa ay taalo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka. Soomaali fara badan ayaa ku nool dalka Kenya, kuwaasi oo ku jooga qaxootinimo, iyo weliba Soomaali kale oo ganacsata ah oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyaga oo xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii lagu tilmaamo in ay tahay ganacsiga ugu weyn geeska Afrika, iyaga oo soo saara dhaqaalaha ugu faraha badan dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa horraan waxay sheegtay in Soomaalidu ay tahay dad firfircoon kuna fiican dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka iyo weliba hal abuurka dhaqaalaha. Sidaas darteed, Soomaalidu waxay dalka Kenya ka noqdeen dad caan ah, isla markaasina lagaga daydo waxyaabo fara badan oo uu ganacsigu ugu horreeyo. Sidaasi oy tahay markii dhibaato ay dhex marto Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Kenya waxay samaysaa dhibaatooyin ay kula kacdo dadka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii ama xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dadaab. Waxaa intaasi sii dheer in Soomaalida kale ee Kenyaanka ee ku dhaqan Wajeer iyo Garissa, sida uu sheegay Faarax Macalin, ay dhibaato kasoo gaadho isfahmi waa walba oo dhex yimaada Kenya iyo Soomaaliya. Taasi uu sheegay in uu ka afeefanhayo in haddii dhib uu dhex maro Soomaaliya iyo Kenya, aysan suurtagal ahayn in Soomaalida Kenyaanka ah loo geysta dhibaato ama Soomaalida kale ee dalkaasi ku nool. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex aloosan khilaaf xoogan, kaasi oo salka ku haya biyo mareenka badda xuduudda ay labada dal ku leeyihiin dhinacaasi badda, arrintaasi oo la taala maxkamadda cadaaladda adduunka ee caalamiga ah ee Hague. Dowladda Kenya ayaa in badan waxay isku dayday in arrintaasi hab wada hadal ah lagu dhameeyo, balse waxaa arrintaasi diiday oo dacwadda gudbisay dowladda Soomaaliya oo iyadu qaadatay go'aan ah in maxkamadda caalamiga ah ay ku kala baxaan labada waddan, arrintana halkaasi lagu soo afjaro. Dadka waxay dhaindheeya ayaa waxay sheegayaan in Kenya aysan ku qanacsanayn kiiska loo gudbiyey maxkamadda adduunka, ayna suurtagal tahay in ay ku qancinweydo jawaabta ay bixiso maxkamadda adduunka ee ku saabsan in la kala bixiyo khilaafka labada dal iyada oo lagu kala bixinayo sharciga adduunka u yaala. Waxaa weli halkeedii kasii socda khilaafkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba Kenya ee ku saabsan muranka la xidhiidha xuduudda badda, arrintaasi oo waayahanba hortaalay maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hege. Haddaba warbixin uu maanta qoray nin lagu magacaabo Kelis Sagalo oo ku takhasusay arrimaha amniga iyo maamulka ayaa ku sheegay in Kenya aysan sii ahaan karin daris wanaagsan, balse looga baahan yahay in ay awood dowladeed
u adeegsato xallinta khilaafka kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo uu macnaheedu yahay in dowladda Kenya ay awood military u adeegsato muranka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Qormadiisa ayuu ku yidhi, waxaan qiyaasayaa in golaha qaran ee amniga Kenya ay waajibaadkooda gudanayaan, ayna leeyihiin qorshe ay ku ilaalinayaan uguna difaacayaan Kenya gardarrada uga imanaysa dibadda oo uu ula jeedo Soomaaliya, iyo wax walba oo suurto gelin kara in dhul laga boobo. Sidoo kalena ay ka feejignaan doonaan daandaansiga iyo cadaawadda dalka deriska la ah ee Soomaaliya. Kenya ayuu sheegay in laga doonayo in ay si toos ah xal awood ku salaysan ugu hesho muranka ku saabsan xadka badda ee ay isku haystaan Soomaaliya, ayna ka gudubto marmarsiinyada ay samaynayso. Maqaalka waxaa lagu sheegay in dalalka Kenya iyo Itoobiya ay dhibaato kala kulmeen taariikhda dheer ee dadaalka Soomaaliya ee dib u soo celinta dhulkooda. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay duulaan ku qaaday Itoobiya bartamihii sannadkii 1977 si ay ula wareegto dhulka Ugaadeniya, iyada oo ka duuleysa fikradda ah helidda dhulka Soomaali weyn. Wuxuu sheegay in Kenya ay muddo dheer taageeraysay midaynta Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse hadda la joogo xilligii siyaasaddaas si degdeg ah loo beddeli lahaa. Kiisas hore oo ay go'aan ka soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo ku salaysnaa murannada badda ee ka dhexeeya dalal Afrika ku yaala ayaa muujinaya in go'aanka ka soo bixi kara oo noqon kara mid Kenya wax la'aan dhigaya, sida lagu sheegay maqaalkan. Sida lagu sheegay maqaalkaasi, haddii ay taasi dhacdana, waxay khubarada ku xeel dheer arrimahan sheegayaan in Kenya ay noqonayso bad la'aan, maadaama dhinaca kale ee baddeedana ay qaadanayso Tanzania. Qoraagan ayaa sheegay wax khalad ah in uusan ku jirin in laga baxo heshiisyada caalamiga ah iyo xubinka ahaanshaha xulufada. Dagaalka ma ahan wax wanaagsan, balse xoojinta nabadda guud ahaan caalamka waxay ka timid guulaha ay gaadheen militariga, ayuu sii raaciyay. Ugu dambeyn, maqaalka ayaa lagu soo gebagabeeyey in xiriirka diblomaasi ee Kenya ay ku leedahay gobolka uu yahay mid kaalin weyn ku jira, laakiin marka ay arrintan timaado, loo baahan yahay in diblomaasiyad laga tallaabsado. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda wuxuu haatan socdaa ku dhowaad 10 sano, wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola dheeririyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo kilomitir square ah. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hege ayay hortaalaa dacwadda ka dhanka ah badda oo ay dowladda Soomaaliya u gudbisay sannadkii 2014 kadib markii ay guuldaraysteen wadaxaajood labada dhinac u dhexeeyay. Xukuumadda Nairobi ayaa muddo dheer ku adkaysanaysay in go'aanka xuduudda lagu salaynayo tii la jaangooyay xilligii gumaystaha ee dhanka bari, balse Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in xalka lagu salaynayo dhanka koonfur bari iyada oo la eegayo xuduudda dhanka dhulka. Kiisaska muranka ee la geeyay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa go'aanka gaaristoodu wax ay qaadataa muddo sannado ah, iyada oo ilaa iyo hadda aan laga soo jawaabin kiiska muranka ee badda Soomaaliya iyo Kenya, waxaase la rajaynayaa mar dhow in ay soo bixi doonto jawaabtaasi. Mar walba oo khilaaf uu soo kala dhex galo dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaa cadaadin la kulma Soomaalida ku nool dalka Kenya, ha ahaadaan Soomaalida ka tirsan Jamhuuriyadda dalka Kenya ama ha ahaadaan Soomaalida qaxootiga ku ahaa ama ganacsatada jooga magaalada Nairobi. Waxaa arrintaasi si weyn uga hadlay Faarax Macalin oo ah siyaasiga ugu caansan Soomaalida dalkaasi Kenya. Mar walba marka uu khilaaf dhex maro Kenya iyo Soomaaliya, waxaa la sheegaa in dhibaato soo gaadho dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Kenya. Soomaalida ku sugan Kenya waxaa ka mid ah kuwa ka tirsan Jamhuuriyadda Kenya oo degan dhinaca waqooyi bari ee dalka Kenya, iyaga oo meelo kala duwan uga sugan dalkaasi Kenya. Dadkaasi oo ku dhaqan dhulkii uu gumaysigu raaciyay Kenya ayaa horay dhibaato ku saabsan khilaafka labada dal uga cawday, waxayna tacadiyada qaar dhaceen sannadkii 1980. Hadda oo ismariwaa xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah uu ka dhexeeyo dowladda Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya, waxaa soo baxaya walaac weyn oo ay qabaan Soomaalida ku nool dalka Kenya. Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Soomaalida Kenya ayaa waraysi u siiyey saxaafadda, wuxuu uga warbixiyey arrintaas isaga oo dowladda Kenya ka dalbaday in aysan carada Soomaalida ay u qabto kula duldhicin Soomaalida Kenyaanka ah.
annagu haddaan nahay soomaalida kenya waxaan soo marnay cadaadin badan dhac iyo dille mar allaale markii ay dhacdo dhibaato yar oo u dhexaysa kenya iyo soomaaliya ama nin burcada hadduu waddo istaago oo uu dilo askari kenyaan ah dhaqan aan qarannimo ku salaysnayn ayay leeyihiin dadkan aan ku dhex noolahay kaasoo ah in lagu soo laabto dadka soomaalida ah dhib ayayna noo geystaan iyaga oo aan kala saaraynin kii burcadka ahaa iyo kii qarannimada kenya jeclaaba ayuu yidhi faarax macalin dawaara oo ah siyaasi xilal ka soo qabtay dalkaasi kenya faarax oo horay usoo noqday ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka kenya ayaa sheegay in uusan wadin wax dood ah oo ku saabsan ka go'itaanka kenya ayna yihiin soomaali ka mid ah qaranka kenya oo dalkana qayb ku leh isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi mar dambe ma aqbalayno mana u dulqaadanayno in sharafteenna wax loo dhimo taas ayaan hadda kasii afeefaraynaa kenya iyo soomaaliya hadday muransan yihiin maxkamad ha ku kala baxaan shaqo kuma lihin innagu ayuu yidhi khilaafka diblomaasiyadeed ee kenya iyo soomaaliya ayaa salka ku haya muranka xuduudda badda kaasoo dacwaddiisa ay taallo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka soomaali fara badan ayaa ku nool dalka kenya kuwaasi oo ku jooga qaxootinimo iyo weliba soomaali kale oo ganacsato ah oo ku nool magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya iyaga oo xaafadda ay soomaalidu degan tahay ee islii lagu tilmaamo in ay tahay ganacsiga ugu weyn geeska africa iyaga oo soo saara dhaqaalaha ugu faraha badan dalka kenya dowladda kenya ayaa horraan waxay sheegtay in soomaalidu ay tahay dad firfircoon kuna fiican dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka iyo weliba hal abuurka dhaqaalaha sidaas darteed soomaalidu waxay dalka kenya ka noqdeen dad caan ah isla markaasina lagaga daydo waxyaabo fara badan oo uu ganacsigu ugu horreeyo sidaasi oy tahay markii dhibaato ay dhex marto soomaaliya iyo kenya dowladda kenya waxay samaysaa dhibaatooyin ay kula kacdo dadka soomaalida ee ku dhaqan xaafadda islii ama xeryaha qaxootiga ee deegaanka dhadhaab waxaa intaasi sii dheer in soomaalida kale ee kenyaanka ee ku dhaqan wajeer iyo gaarisa sida uu sheegay faarax macalin ay dhibaato kasoo gaadho isfahmi waa walba oo dhex yimaada kenya iyo soomaaliya taasi uu sheegay in uu ka afeefanhayo in haddii dhib uu dhex maro soomaaliya iyo kenya aysan suurtagal ahayn in soomaalida kenyaanka ah loo geysta dhibaato ama soomaalida kale ee dalkaasi ku nool dowladda kenya iyo soomaaliya ayaa waxaa ka dhex aloosan khilaaf xooggan kaasi oo salka ku haya biyo mareenka badda xuduudda ay labada dal ku leeyihiin dhinacaasi badda arrintaasi oo la taala maxkamadda cadaaladda adduunka ee caalamiga ah ee heege dowladda kenya ayaa in badan waxay isku dayday in arrintaasi hab wada hadal ah lagu dhameeyo balse waxaa arrintaasi diiday oo dacwadda gudbisay dowladda soomaaliya oo iyadu qaadatay go'aan ah in maxkamadda caalamiga ah ay ku kala baxaan labada waddan arrintana halkaasi lagu soo afjaro dadka waxay dhaandheeya ayaa waxay sheegayaan in kenya aysan ku qanacsanayn kiiska loo gudbiyey maxkamadda adduunka ayna suurtagal tahay in ay ku qanciweydo jawaabta ay bixiso maxkamadda adduunka ee ku saabsan in la kala bixiyo khilaafka labada dal iyada oo lagu kala bixinayo sharciga adduunka u yaala